السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميل البوجوكتان كل مراكسنا وعنا ينهو ذا هيدن كلنا كوسو دو هذا برامج كان وانو قهل دي دون حالة دي هو قدن بي ودن كإثوبيا إيه وليبا وراركا لحريرا أرهمها دادا لدا عالم كا إيو دين عيادة كلا دواني عيوادان إيه لغو دون إيو إن حالو قهلو دقال كا ودن كإثوبيا قدو بدا آن كوسو قادن دونو waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah hadalladii uu Debrason Gabramakaayil khudbadii dheereed ee uu kaga hadlayay u jeedey sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa afayeenka kooxda TPLF oo isaguna dhankiisa ka hadlay waagata jawridhaay arinta la xiriirta dagaalada iyo xaaladda waddanka Ethiopia iyo sida uu xaalku yahay xisbiga barwaaqo ee waddanka Ethiopia taladiisa hadda haya ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen khudbadii uu Debrason Gabramakaayil jeediyay ayay si weyn iyaguna uga hadlay waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha ku xigeenka waddanka Ethiopia oo isaguna ka hadlay xaaladda dagaalada isagoo oo qoomiyadaha qanfarta iyo amxaarada iyo dhamaan shucuubta waddanka Ethiopia ugu baaqay inay iska dhiciyaan kooxda falaagada ee TPLF kuwaas iyo kuwa kale ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa daqadaha soo socda hadii uu rabbi raali ka noqdo muqaalkan sifa fi asxaabtiinana la wadaaga dawladda federaalka Ethiopia waxay wali wadaa dadaalada la xiriira sidii loo xakamayn lahaa loona horistaagi lahaa dagaalka kooxda TPLF ay wado kaasi oo goobo kala duwan oo waddanka Ethiopia ka socda dagaalkani waxa uu si weyn u saameeyay deegaanada canfarta iyo amxaarada oo ila iyo hadda dagaalku uu si weyn uga socdo iyada oo dhinaca deegaanka amxaaradana dagaalku uu weyn yahay waxaa jira deegaano kala duwan oo maalinba maalinta ka dambeysa ay ku soo ruqansanayaan xugga TPLF degmooyin iyo magaalooyin ayay la wareegeen arintaas iyada cambaareyn caalami ah iyo mid gudaha ay labadaba kala kulmeen laakiin waxaad moodaa inaysan dhag jalaq u siinaynin sababtoo ah nin meel u cadda meel ka mid ah Soomaalidu dhahdayo nimankaasi waxa ay aaminsan yihiin inay mar kale ba waddanka dib u qabsan karaan laakiin waa mid aan dhacaynin arintaas iyada gata jawrida oo ka hadlay arrimaha la xiriira cambaareynada caalamiga iyo inay ka soo gudbeen deegaanadoodii oo ay dagaal ka wadaan deegaanka amxaarada ayaa waxa uu sheegay in ay iyagu diyaar u yihiin kaliya inay qabsadaan deegaanadooda balse aysan rabin in ay qabsadaan deegaanka amxaarada dadka amxaaraduna ay yihiin walaaladood laakiin ay la dagaalamayaan wadigayaasha Abiy Ahmed taasina waxa uu sheegay inaysan marnaba ka duuleyn ee ka zuleyn waxa uu sheegay magaalooyinka kala duwan ee ay qabsadeen in ay yihiin kuwo maamulo gaari ay ka jiraan amxaarada oo san waxba ka gelin isaga oo soo hadal qaaday magaalada maalmahan bal isku haystay ee taariikhiga ahayd oo uu sheegay in maamul gooni ay leedahay magaaladaas waxa uu sheegay inay jirin deegaano kale oo ay qabsadeen oo deegaanka amxaarada laakiin waxa uu sheegay shacabka amxaaradu inay walaaladood yihiin suuna dhaweynayaan aynana isgarabsanayaan si wadeegayaasha Abiy Ahmed meesha looga saaro sida uu isagu hadalka u dhigay gataajo rida ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan tan iyo inta wadeegayaasha Abiy Ahmed ay ka garwaaqsan doonaan xaaladda waddanka Ethiopia iyo waliba dagaalka iyaga la galeen iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ay geysteen sida uu isagu hadalka u dhigay waxa uu gataajo rida sheegay in ay wax walba iyagu diyaar u yihiin marka ay noqoto wada hadal iyo dagaal labadaba laakiin aysan dhacaynin arinta la xiriirta in ay iyagu joojiyaan dagaalka amaba ay iyagu noqdaan kuwa xaba joojin sameeya iyaga oo dagaal horeyna loogu soo qaaday ilaa iyo haddana uu ku socdo ma uusan soo hadal qaadin baahinta dawladda federaalka Ethiopia iyo warbaahinta deegaanka amxaaradu wararka ay baahinayaan la xiriira khilaaf soo kala dhexgalay labada garab ee siyaasadda iyo militariga ee xogaga TPLF Debrason Gabramakaayil waa madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga xilligii xaaladani ay dhacaysay ama burburku bilaabanayay ilaa iyo haddana ay soo arkay inuu yahay madaxweynaha balse dowladda federaalkii ay u aqoonsan tahay in uu yahay argagixiso ayaa waxa uu isaguna dhankiisa ka hadlay xaaladda dagaalada waddanka Ethiopia iyo sida ay wax u socdaan waxa uu sheegay inayna marnaba ka tanaasuli doonin in ay deegaanadooda xoreeyaan isagoo sidoo kale tan sheegay in kooxda Abiy Ahmed hoggaaminaya ay yihiin kuwa dhibaatooyinka iyo waliba takrifalka awoodeed bilaabay si ay dadka shacabka u dhibaateeyaan
madaxa xisbiga barwaaqo ama fayanka xisbiga barwaaqo ayaa ka hadlay arrimahan waxa uuna sheegay in markii ugu horeysay uu soo hadlay Debrason Gabramakail isaga oo loo mariyay make up sida uu hadalka u dhigay taasi oo lagu qarinayo wiil dhaawacyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee soo gaaray waxa uuna sheegay in arintaasi marnaba aysan iyaga ka suulin doonin in ay kooxda Tplf soo qabtaan waxa waafayeenku sheegay in cid kasta oo ka hortimaada xaaladda waddanka lagu wadaayo isbedelada ay iyadu dhadhamin doonto wax ayna u diyaar garoobin amaba aan u wanaagsanayn oo uu sheegay in dagaalkan iyo waxyaabaha socda ay sii wadi doonaan micnaheeduna ay tahay Debrason Gabramakail oo ka hadlay arrimo kala duwan ayaa waxa uu si weyn uga hadlay in wada hadallada iyo wada xaajoodyada ay wadamada caalamku wadaan ay diyaar u yihiin haddii laga helo wiil kooxda Abiy Ahmed inkasta uu sheegay inay ka dhudhuumanayaan wada hadal ay doonayaan isaga oo ugu yeeray inay si toos ah u soo hor istaagaan si xaaladda waddanka wax looga qabto loona nabaday laakiin xisbiga barwaaqo ayaa waxa uu sheegay iyo waliba sidoo kale ta xukuumadda Abiy Ahmed labadaba inaysan haba yaraatee wax wada hadal la geli doonin maamulka amaba xogaga Tigrayga sidoo kale dadka shacabka ee ku nool qaar ka mid ah magaalooyinka xuduudaha u dhow ee dowlad deegaanka Amxaarada ayaa si weyn u cabanaya iyagoo sheegay in kooxda Tplf ay weerarro kala duwan ku soo qaaday dowladda ayayna ka codsanayaan in laga difaaco dhibaatooyinka kala duwan ee xogaga Tplf kaga imanaya inkasta oo ay adag tahay in dowladda federaalkii ay wax arrimahaasi uga qabato maadaama iyadiiba ay dani u run sheegtay oo waxa ay ka qaban karaan nimankan ay iska yartahay markii la fiiriyo xaaladaha guud iyo sida ay xaaladu tahay waxa uu sidoo kale to gataajo riidha hadaladiisi horey ayaan idinku sheegay ayuu ku celcelinayay in nimankani haba yaraatee waxba iska celin doonin laakiin waxa uu gataajo riidha mar kale to ku celiyay inina deegaanadooda ka soo gudbi doonin dadka kale to ee waddanka Ethiopia ku nool gabi ahaanba haday Amxaara noqon lahayd iyo haday dhinacyo kale noqon lahaydna ay walaalahood yihiin wax dhibana haba yaraatee uusan u dhaxaynin midaasi waxa loo arkaa siyaasad ay ciyaarayaan xoogga Tplf oo la xiriirta in ay dadka shacabka iyo waliba dadka Ethiopianka ee waddanka ku nool ay tusinayaan inaysan wax dhibi ka dhaxayn iyaga cidda ay dhibaatadu ka dhaxayso ay tahay Abiy Ahmed oo kaliya waana mid ay ku celcelinayaan wararka qaar ayaa sheegaya in xitaa dadka shacabka ee gaar ahaan milishiyadka Amxaarada iyo cid kasta oo dagaalka ku qabtaan in intay waliba daweeyaan ay soo deynayaan oo ay leeyihiin kacaya oo aada deegaanadiin iyagoon hubki ka qaadanin taana waxaa loo fasirtay siyaasad ay ciyaarayaan oo ay dadka ugu sheegayaan in aynan iyaga wax dhibaato ka dhaxaynin amaba ku soo jiidanayaan arinta ah Ethiopia ka soo horjeedana ay meesha kaga saarayaan waa sida dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya qaarkood ay sheegayaan ugu dambeyntiina wararka ka imanaya waddanka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada waddanka Ethiopia ku sugan Soomaaliya ay dhibaato soo kala gaartay kadib markii magaalada Baar dheere ay ka dhacday israsaasayn dhexmartay laba askari oo ka wada tirsan ciidamada militariga waddanka Ethiopia ku sugan gudaha Soomaaliya waxa ilaa iyo hadda aan loogeyn sababta keentay in ay askartani israsaasayso magaalada Baar dheere waxa la sheegayaa in labadaasi sarkaal midna dhintay ama askari ee israsaasayay midna dhintay ka kalena oo dhaawac yahay ayay wararku sheegay arrintani waxa imanaysaa iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada ku sugan maamulka Koonfur Galbeed ee ka soo jeeda waddanka Ethiopia gabi ahaanba ay halkaas ka bixi doonaan ayna ku noqon doonaan gudaha waddankooda maadaama xaaladda waddankooda ka jirta ay marba marka ka dambeysa sii cuslaanayso ilaa iyo haddana aan la ogeyn halka ay ku soo afmeermi doonto ama ku soo gabagabaysmi doonto waxayna sidani ama tani imanaysaa iyada oo dawladdu ay wado dadaallo xoogan oo ciidamo hor lagu diyaarinayo sidoo kale tana ciidamadii hore in la hawlgeliyo ay dalbanayaan xaalad guud oo cakiran oo halka ay ku dambeyn doontaan loogeyna ay gudahan waddanka Ethiopia ka jirto tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.